qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Netanyahu oo faa'iido ka raadiyay Erdogan, Mamdani, Ayatollah Mujtaba Khomeini iyo Naim Qasim. waa isagoo faa'iido ka raadinaya Lubnaan, Turkiga, Mareykanka iyo sidoo kale Iran. waa sidee maxaa soconaya? waxaan eegi doonaa sidoo kale macluumaad ku saabsan ma waxa la qorsheeyay bom nuclear ah in lagu weeraro dalka Iran haddii xaaladda baraka male ay gaarto. xogta banaanka timid wada hadallada soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo warbixin kale oo ku saabsan dowladaha qaliijka oo aad moodo cara xoogan inay ka qaadeen maamulka madaxweyne Trump. ma waxay ku qasbi doonaan inuu saldhigyadiisa gebi ahaan uu ka raro dalalka qaliijka? maxaa ka soconaya magaalooyinka dalka Yemen? ciidanka dowladda Yemen oo weerar sheegay inay qaadeen iyo kulamada ka dhacaya gudaha dalka Masar oo il gaar ahaaneed loo leeyahay. qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah. soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. marka la isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Shiinaha ayaad moodaa inuu helay waddo uu kaga maarmi karayo isticmaalka kanaalka Suez maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay kanaalkaasi caqabado badan uu wajahayay. inkastoo maraakiibta dowladda Shiinaha ay hadda doonayaan inay waddo cusub ay sameystaan, haddana waxaa la sheegay maalmaha xitaa inay usoo yaraadeen halkii 40 maalin uu isticmaali jiray si uu kanaalka Suez uu kaga gudbo markabka Shiinaha laga leeyahay. hadda 20 maalin ayaa lagu soo koobay. sidee ayay wax u jiraan? mid ka mid ah shirkadaha dalka Shiinaha ayaa waxay ku dhawaaqday inay bilaabeen adeegii ugu horeeyay oo toddobaadle ah oo Shiinaha uu isaga kala gudbiyo wadamada qaaradda Yurub, kaas oo mari doona sida la sheegay jidka dhanka waqooyi kuna teedsan xeebaha waqooyiga dalka Ruushka ee gobolka loo yaqaano Arctic. telefishinka dowladda Shiinaha ayaa baahiyay maalin ka hor in la bilaabay konteenarada qaar in lagu raro markab lagu magacaabo Dubai Tower, kaas oo sida la sheegay ka socotay mid ka mid ah dekedaha ku yaala dalkaasi Shiinaha. markabkan ayaa isticmaali doona wadadaani cusub halkii ay ku qaadan jirtay inuu gaaro wadamada qaaradda Yurub isagoo isticmaalaya kanaalka Suez muddo 40 maalin ah. hadda waxay ku qaadan doontaa muddo 20 maalin ah, taasoo ka dhigan 20 maalin in la soo koobay. markabka konteenaradan ku raran ayaa la filayaa inuu ku xirto dhowr dekedood oo ku yaala wadamada qaaradda Yurub sida dalka Ingiriiska, dalka Netherland iyo sidoo kale Jarmalka. ugu dambeynna waxaa la filayaa inuu gaaro deked ku taala dalka Poland. waxa ugu muhiimsan ayaa ah waqtiga safarka. bishii September 22keedii sanadkii hore markabkii ugu horeeyay ayaa ka baxay deked ku taala dalka Shiinaha isagoo qaaradda Yurub ku sii jeeda, waxaana Shiinaha uu hadda uu tilmaamayaa wadadaani cusub inay tahay mid iyaga ay dhiseen oo Shiinaha iyo qaaradda Yurub isku xiraysa. markabkaasi ayaa qayb weyn wuxuu ka ahaa safarka dhanka jidka waqooyi, waxaana uu Britain uu ku gaaray muddo 20 maalin ah. waxaad moodaa marinada muhiimka ah oo qalalaasay ay ka jireen hadda in laga fakarayo sidii looga maarmi lahaa. macluumaadkaasi waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. xisbiga Likud Party la yiraahdo oo hogaamiye ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay soo bandhigeen boor weyn oo la doonayo in loo adeegsado ololaha doorashada, kaas oo lagu xardhay sawirada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha sare ee dowladda Iran Mujtaba Khomeini, duqa magaalada New York Zohran Mamdani iyo xogayaha guud ee Xisbullah Naim Qasim. boorkaasi ayuu Netanyahu doonayaa hadda faa'iido inuu ka dhex raadiyo. afarta mas'uul ayaa sawirkooda waxa lagu dul qoray ereyga ah waxa ay doonayaan in Netanyahu laga adkaado, ha u ogolaanina inay guuleystaan. Benjamin Netanyahuna isagana sawirkaasi ayuu waxa uu ku faafiyay bartiisa Twitterka isaga oo ku qoray falcelinta ah ha u ogolaanina inay guuleystaan. wargeyska Jerusalem Post ayaa waxa uu sheegay boorkan in lagu daabacay ama lagu xardhay magaalada Tel Aviv, mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah oo Ayalon lagu magacaabo. waxaa si isweydiin mudan maxaa afartaani mas'uul loo bartilmaameysaday oo lagu soo daabacay boorka qaybta ka ah ololaha doorashada ee xisbiga Likud Party. inkastoo Erdogan, Mamdani, Khomeini iyo Naim Qasim ay kala yihiin siyaasiyiin iyo hogaamiyaal ku kala sugan meelo kala duwan oo dunida, haddana xisbigan ayaa isku dayaya inay dhammaantood ay ku mideeyaan hal sawir oo ah in ay ka soo horjeedaan Netanyahu iyo siyaasaddiisa. halkaas ayaana faa'iido laga raadiyay si shacabka loo tuso sawirkaasi in uu muhiim u yahay ololaha doorashada ee Netanyahu. nacayb weyn ay u qabaan ra'iisul wasaarahooda, sidaa daraadeedna ra'iisul wasaaraha aysan ka helin. Erdogan waxa uu ka mid yahay madaxda sida weyn u dhaliila Israel iyo sidoo kale dagaalka Gaza iyo dhibaatadii Israel ee magaalada Gaza ka geysatay.
zohran mamdani waxa uu xilligiisii doorashada ee duqa magaalada new york uu sheegay in netanyahu uu xabsiga uu dhigi doono haddii magaaladaasi uu tago isagoo tixraacaya waarankii maxkamadda dembiyada caalamiga ee i c c. markii dambena waxuu qirtay in maamulka magaalada new york uusan awood sharci u lahayn fulinta waarankaasi, balse wuxuu ugu baaqay dowladda federaalk ee maraykanka inay arrintaasi ay fuliso. mujtaba qumeyni warkiisa ma ahanba mid la idiin sheegaya waa hogaamiyaha dowladda iiraan. tehraan iyo israa'ilna dagaal adag ayaaba ka dhexeeya. naciim qaasimna waa hogaamiyaha xisbullah oo dagaalo la galay israa'iil. si kastaba boorka xisbiga ay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Tel Aviv hadaladana lagu soo qoray waxuu qayb uu ka yahay ololaha doorashada, halka xisbigan ay sawiradooda u adeegsan lahaayeen fariintooda ah cadowga ama dadka Netanyahu ka soo horjeeda waxay doonayaan in uu guul dareyso. sidaa daraadeed codbixiyaasha Israa'iil waa in Netanyahu ay taageeraan halkii weerahaas ay isticmaali lahaayeen sawiradoodan ay adeegsan lahaayeen dhanka kale ayay aadeen. haddaba mucaaradka Netanyahu ma isla xeeladii oo kale ayay iyagana adeegsadeen. xisbiga lagu magacaabay Yashar uu hogaamiye taliyii hore ciidamada Israa'iil Gedi Eisenkot ayaa isagana waxa la sheegay boorkaasi inuu wax un uu ka bedelay, waxaana uu ku qoray waxa ay doonayaan burburka ciidamada ha u ogolaanina Netanyahu inuu guuleysto, taasoo ka dhigan inuu dhanka Netanyahu isagana ka soo horjeedo. tanina waxay muujinaysaa in labada dhinac ay ololaha doorashada u adeegsanayaan cabsi, amni iyo sawirka cidda khatarta ku ah Israa'iil. ololahan wuxuu imaanayaa xilli xisbiga Likud Party uu wajahaya cadaadis xoogan oo dhinaca codbixinta ah, isla markaana gudaha xisbiga uu ka jira tartan adag oo loogu jiro boosaska liiska musharaxiinta. qiyaastii 40 musharax oo intooda badan xildhibaano iyo wasiiro hadda xilal haya ah ayaa ku tartamaya 23 boos oo xisbigaani uu leeyahay. Netanyahu dhankiisa waxa la siiyay awood uu si toos ah ugu magacaabi karayo musharaxiinta buuxinaya 8 boos oo kale, taasoo micnaha noqonaysa in boosaska lagu kala baxayo doorashada hordhaca ah ee xisbiga ay sii yaraadeen. wargeyska Dacood Axranood ayaa sheegay in tani ay tahay tiradii ugu badneyd ee kuraas horey loogu sii qoondeeyo taariikhda xisbiga Likud Party la yiraahdo, waxaana la filayaa qaar ka mid ah xildhibaanada hadda jira inay waayaan boosaskooda, waana midda keentay Netanyahu inuu toddobaadkii hore kulamo u la qaatay xubnaha xisbiga, iminkana uu ku qanciyo haddii ay waayaan booskooda inaanay qalalaaso abuurin xisbigana aysan ka helin. dhinaca kalena ra'yi ururin lagu daabacay wargeyska Macaarif oo Israa'iil laga leeyahay ayaa lagu sheegay in macadka Lazar oo codbixintaasi qabtay inuu codbixintaasi ka qaybgeliyay in ka badan 500 oo ruux, waxaana ay muujiyeen xisbiga Yashar lagu magacaabo inuu heli karayo 23 kursi, halka xisbiga kalena uu heli karayo oo ra'iisul wasaaraha uu hogaamiyo 21 xisbi. ololaha doorashada ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay aad u xoogeystaan ilaa bisha September, iyadoo 27 Oktoobarna doorashada ay ka dhici doonto gudaha Israa'iil. marka si fudud loo eegana tani waxay ka dhigan tahay Netanyahu inuu hogaamiyaasha caalamka ee dagaalka uu kala dhaxeeyo uu doonayo inuu u adeegsado ololaha doorashooyinka ee gudaha Israa'iil. waxyaabaha ka soo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. waad mahadsan tahay. aan eegno markan warar cusub oo soo baxaya ayaa waxay dood weyn ka dhex abuureen gudaha dalka Mareykanka kadib markii haweeney hore uga tirsanaan jirtay Koongareeska dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene ay sheegtay in sargaal ka tirsan aqalka cad ay ka wada hadleen suuragalnimada in hub nuclear loo adeegsado dalka Iran. Greene ayaa waxay sheegtay in arrintan aanay ahayn mala awaal ay iyadu ay samaysatay, balse ay ogtahay in kulamada istiraatiijiyadda ah ee heerka sare lagu soo hadal qaaday in Mareykanka hub nuclear uu adeegsado dalka Iran si xaaladda loo soo gabagabeeyo. hadalkeeda culus ayaa waxa uu yahay in maamulka madaxweyne Trump uu hoos u dhigayo heerka ama xadka loo baahan karayo ka hor Mareykanka inaanu ku fikirin isticmaalka hubka nuclearka, balse hadda qorshahaasi laga shaqeynayo. laakiin waxa muhiim ah bay tiri Mareykanka iyo saraakiishiisa dhowr jeer ee aqalka cad arrimahaasi ay kaga wada hadleen, anigoo helaya bay tiri xogo iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan. haweeneydan waxay ku doodaysaa in maamulka Trump uu iska indhitirayo khiyaano ka imaanaysa hay'adaha sirdoonka Mareykanka iyo kuwa kale ee gobolka oo sheegaya in Iran ay qarka u saaran tahay samaysashada hubka nuclearka. sida ay sheegtay halkii Washington ay ku tiirsanaan lahayd qiimeynta gudaha, waxaa saameyn weyn ku leh digniino iyo xogo ka imaanaya dhanka Israa'iil. tanina waa qayb ka mid ah sheegashadeeda, inkastoo Israa'iil la og yahay inay xogo badan oo sirdoon ay la wadaagtay dowladda Mareykanka. hase yeeshee haweeneydan hadda waxay taagan tahay qorshahaasi ayaa laga fakarayaa. marar badan ayaa waxaa jira xubno soo jeediya in Iran iyo xitaa marinka Gaza hub nuclear loo adeegsado si sheekada mar un loo soo gabagabeeyo. waxaa sii kordhaya carada iyo kalsooni darrada qaar ka mid ah wadamada qaliijka ay ku qabaan siyaasadda madaxweyne Donald Trump
iyadoo dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo dalal kale oo carbeed la sheegay in ay bilaabeen inay dib u eegaan ku tiirsanaanta muddada dheer ee dalladda amni ee dalka Mareykanka. wargeyska Washington Post ayaa warbixin u daabacay waxaa lagu tilmaamay in madaxda qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ay bilaabeen inay ka fakaraan sidii gabi ahaan ay kaga maarmi lahaayeen joogitaanka ciidamada Mareykanka ee wadamada gobolka. Khaliijka ayaa waxay aaminsan yihiin in dagaalka Iran uu Trump u galay isagoo cadaadis iyo dhiirigelin ka helaya dhanka Israel, balse dalalka Khaliijka ay noqdeen kuwa bixiya qayb weyn oo ka mid ah qiimaha dagaalkaasi. waxaa la weeraray saldhigyo iyo kaabayaal ku yaala gobolka, xarumo shidaal iyo xarumo gaas, kuwaas oo waxyeello ay soo gaartay, halka xiritaanka ama carqaladaynta marinka Hormuz ay si weyn u saameysay dhoofinta tamarta ee dalalka Khaliijka. tusaale ahaan dalka Qatar waxaa lagu xusay waxyeello daran oo soo gaartay xarunteeda gaaska ee Ras Lavan lagu magacaabo, halka dalalka Khaliijka ay la kulmeen khataro toos oo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ah. taas ayaa dhalisay su'aal weyn oo ah haddii joogitaanka ciidamada Mareykanka iyo xiriirka Washington aanu ilaalin karaynin dalalkan inay noqdaan goob dagaalka ka caagan oo aan lagu dagaalamin, maxay faa'iido u leedahay dalladda amni ee Mareykanka? waa su'aasha keentay inay hadda dalal badan ay ku fakaraan inay iska eriyaan Mareykanka. Iran ayaa marar badan dowladaha Khaliijka u sheegtay in looga baahan yahay in Mareykanka ay iska eriyaan, dowladaha gobolkana iyaga ay is ilaaliyaan. sida warbixinta lagu sheegay, dalladda amni ee dalka Mareykanka waa nidaam 10 sano jiray oo dalalka Khaliijka ay ku tiirsanayeen awoodda military ee Mareykanka. waxaa kaloo ay ku tiirsanayeen saldhigyadiisa, hubkiisa, difaaca cirka iyo ballanqaadkiisa inuu ka caawinayo ilaalinta xasiloonida gobolka. laakiin 6 bilood ee ugu dambeysay, sida qoraalka lagu sheegay, madaxda Khaliijka waxay arkeen Trump oo marar badan ku dhawaaqaya hadallo dagaal oo culus, haddana dib uga laabanaya isaga oo aan dagaalka si military u soo afjarin, isla markaana weli aan xal diblomaasiyadeed oo joogto ah la gaarin dhanka iyo Iran. sidaas daraadeed, kalsoonida laga qabay awoodda Washington ee maareynta qalalaasaha waa ay dhaawacantay. waxaa sidoo kale ay dowladaha Khaliijka si cad u sheegeen in dagaalkan aanay dani ugu jirin oo danta Israel oo kaliya uu ka shaqeynayo, halkaas ay arrinta si toos ugu xirmaysaa isbahaysiga Maka. Sacuudiga oo la sheegay inuu cadaadis xoogan uu kala kulmay weerarada Iran iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta, waxay u dhaqaaqeen in xiriir amni iyo mid difaac ay la sameystaan Turkiga iyo Pakistan. fikradda ka dambeysa arrintani waxay tahay in Riyaad aanay mustaqbalka doonaynin in ammaankeeda gabi ahaan uu ku xirnaado hal awood oo Mareykanka ah. warbixintu waxaa sidoo kale ay sheegtay in dalalka kale ee gobolka ay sidoo kale isweydiinayaan su-aashaasi. Qatar ayaa waxaa lagu sheegay inay ka fakaraysa jihadaasi, halka dalal kale ay qiimeynayaan sida ay u kala duwanaan karayaan iskaashigooda dhanka amniga. taasi micnuhu ma ahan Sacuudiga, Qatar ama dalalka Khaliijka inay maalinta biri ay xiriirka u jari karayaan Mareykanka, laakiin dib u qiimeyn xoogan ayay hadda sameynayaan. haddii isbeddelkan uu sii xoogaysto, waxaa halkaasi fursad ka helaya xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ee dowladahan, halka kuwa kalena ay doorbidi lahaayeen inay isbahaysiyo carbeed iyo kuwa islaami ay dhistaan sida isbahaysiga Maka, kaas oo dhowaan la saxiixay. marka xiriirka Iran arrintaani lagu eegana, dagaalka Iran laftiisa wuxuu noqday imtixaanka muujinaya tabarta iyo khatarta ay ku jiraan qaar ka mid ah dowladaha gobolka iyo ku tiirsanaanta buuxda ee Mareykanka. sidaas daraadeed, Iran ma waxay noqotay sababta degdega ee dib looga fakaraya nidaamka amni ee gobolka, halka isbahaysiga Maka uu noqon karaya mid ka mid ah jawaabaha ugu culus ee Sacuudiga iyo xulafadiisa ay ku raadinayaan inay mustaqbalka si buuxda aysan ugu sii tiirsanaanin Mareykanka. aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. waad mahadsan tahay. ciidanka dowladda Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameedsadeen fariisimo ay gacanta ay ku hayaan Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in weerar culus ay ka fuliyeen waqooyiga dalkaasi Yemen, halka Xuutiyiinta dhankooda ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen fariisimaha ciidanka dowladda Yemen ay lahaayeen. muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada si gaar ah Twitter-ka iyo goobo kale ayaa muujinaya iska horimaad xoogan oo dhex maraya ciidamada dowladda Yemen iyo sidoo kale Xuutiyiinta, waxaana la sheegay gobolka Al-Jawf in weerarka ugu culus uu ka dhacay. dhinaca kalena, magaalada Qaahire ee dalka Masar kulamo kala duwan ayaa lagu waramayaa in ay ka dhaceen. waxaa soo baxaya ergeyga Mareykanka u qaabilsan bariga dhexe iyo wiilka sodog u yahay madaxweyne Trump, Jared Kushner, in kulamo u la qaatay hogaamiyaasha cusub ee xoogaga iska cabinta ee Xamaas. maalintii shalay ayaa kulankan lagu waramaya inuu ka dhacay gudaha dalka Masar, sida wargeyska Saudi Gazette uu baahiyay ila diblomaasiyiin laga soo xigtay. maalintii Sabtida ee la soo dhaafay, wafdiga xoogaga iska cabinta ayaa gaaray magaalada Qaahira. kulankani kadib, Jared Kushner isniinta maanta ayaa la filayaa Netanyahu inuu la kulmo. Netanyahu cadaadis xoogan ayaa saaran, cadaadiskaasi oo ah inuu aqbalo heshiiska 15 qodob ka kooban ee uu soo jeediyey madaxweyne Trump.
iiraan iyo cumaan waxaa lagu waramayaa hadda in ay isku fahmeen in si buuxda loo furo marinka hormus. waxaa la sheegay in lagu heshiiyey qaabka cusub ee maraakiibta ay u kala gudbi doonaan ama ay uga bixi doonaan una soo geli doonaan marinka hormus. afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda iiraan ayaa sheegay in heshiiska laga gaaray qariirada maraakiibta ay ka gudbayaan, laakiin weli waxaa jira qodobo farsamo oo aanan la dhammaystirin. qaabka ugu weyn ee la iskugu soo dhawaado wuxuu u egyahay maraakiibta gudaha qaliijka u socota in kormeer iyo maamulba ay ku yeelan doonaan iiraaniyiinta, halka maraakiibta qaliijka ka baxaysa loo ogolaan doono in dhanka iyo cumaan ay maraan oo iyaga ay kormeeraan, sida wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay. tani waxay ka dhigan tahay in xogaa sidii hore la isaga soo dhawaanayo, inkastoo Iiraan iyo Mareykanka weli marinka Hormuz ay isku haystaan. waan arki doonaa arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordhay.